Somali Sudanese Specialist Hospital waxa lagu yaqaanaa inuu yahay goob caafimaad ka shaqeeya bukaan iyo daweyntiisa see u aragtaa in khalindaarkii ama qorayaashii ama dhaxalkii dhanka qoraalka Soomaalida inuu taabageliyo oo maalgeliyo oo arrin noocan oo kala dhiirigelin u sameeyay u aragtaa waxay weydiinaysaa su'aal aad qalbigayga ugu dhow Somali Sudanese waa isbitaalka kaliya ee aniga aan booqdo waxa weeye hooyaday oo waayeel ayaa ila joogta isbitaalada aan geeyo xilliyada dambe wuxuu u badan yahay midka ii dhow oo ah Somali Sudanese waxa weeye isbitaal guta waajibaad gaar ahaan dadka waayeelka ummadda Soomaaliyeedna hadda sida ay jirto waxa weeye isbitaallo badan ayaa furan wuxuuna ka mid yahay isbitaallada dadka waayeelka aad u kaaba waad ogtahay waayeelka daryeelkooda aad uma xiiseeyaan dhaqaatiirta maxaa keenaya waayeelku lacag ma haystaan waxa weeye cudurrada inta ugu badanna haddii ay xanuun ka nabad galeen da'da ayaa dhibaato weyn ku keenaysa waana isbitaal aniga aan booqdo adeegiisa aan ka faa'iideysto cid kastoo Soomaali ah oo deegaanka degan ama magaalada Muqdisho degan waxaan jeclaan lahaa haddii waayeel u joogo in ay la tiigsadaan sida hooyaday ay la tiigsaday isbitaalkaas